xogeyaha golaha guurtida Soomaaliland Cabdi Nasir Aadan Beegsiyo maanta warbaahinta kula hadlay xafiiskiisa ayaa shaaciyay gudiga xulista xubnaha commissionka xuquuqda aadamaha waxaana uu sheegay in gudiga xulista xubnaha commissionka xuquuqda aadamaha ee madaxweynaha Soomaaliland magacaabay in loo geysiinayo muwaadiniinta danaynaysa in ay ka qayb qaataan tartanka xubinnimada commissionka xuquuqda aadamaha ee qaranka in ay furan tahay qabashada araajida codsiga xubinnimada commissionku iyadoo oo looga baahan yahay in ay soo buuxiyaan shuruudaha oo ay ku lifaaqan yihiin taxanaha nololeed ee CV-ga codsiga, nuqulada shahaadooyinka tacliimeed, nuqulka kaarka aqoonsiga muwaadinka, laba sawir oo kura, warqadda dambila'aanta, waraaqaha fayaqabka caafimaadka. Isagoo arrimahaasi ka hadlayana waxa uu yidhi waxa kulankoodii ugu horreeyey yeeshay guddiga xulista commissionka xuquuqda aadamaha sida ku cad xeer nambar 932 commissionkaas oo uu madaxweynuhu magacaabay. Ugu horreyn fadhigoodii ugu horreeyey commissionku shirka ay yeesheen waxay ku doorteen qaab dhismeedkii commissionka, commissionkaasoo ka kooban 7 xubnood iyo xogayaha guud ee golaha guudsiga oo noqonaya waxay. Waxay doorteen fadhiga ugu horreeyey guddoomiye waxay u doorteen Yuusuf Kirix Cawad inuu noqdo commissionkaasoo xulista muddada ay hawsha hayaan inuu noqdo guddoomiye. Waxaa kaloo ay guddoomiye ku-xigeen u doorteen Xildhibaan Maxamuud Xareed Rooble muddada ay hawsha xulista hayaan sida ku cad xeer nambar 932. Sidaa darteed waxay soo saareen guddidu baahintan rasmiga ah oo ogeysiisa taasoo ay u sheegayaan danayayaashii xuquuqda aadamaha abuuristii commissionkaasi kaasoo u dhignaa sidan ujeeddo baahin ogeysiis guddiga xulista xubnaha commissionka xuquuqda aadamaha ee madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland magacaabay waxay ogeysiinayaan dhammaan muwaadiniinta danaynaya inay ka qayb galaan tartanka xubinnimada commissionka xuquuqda aadamaha ee qaranka inay furan tahay qabashada araajida codsiga xubinnimada commissionku iyadoo looga baahan yahay inay soo buuxiyaan shuruudahan. Waa shuruudaha laga doonayo xubnaha buuxinaya ee u tartamaya arrintan. Kow, codsi shaqsi ah oo ay ku lifaaqan yihiin arrimaha soo socda: taxane nololeedka ama CV-ga codsadaha oo codsiga lagu soo lifaaqaya, nuqulada shahaadooyinka tacliimeed, waxaa kaloo looga baahanyahay nuqul kaarka aqoonsiga ah, waayo waxaa looga baahanyahay shuruudaha ku xidhan xeer ku jideynaya inuu muwaadin reer Soomaaliland yahay, ta lagu cadeynayana waa ID kaarkiisa. Waxaa kaloo looga baahan yahay laba sawir oo kura oo imika u galay. Waxaa kaloo looga baahanyahay warqadda dambila'aanta. Waxaa kaloo looga baahanyahay warqadda fayadhowrka ama warqadda caafimaadka. Waxaa ka reeban dadka soo dooranaya xubnahan inay u tartamaan meeshan waxaa ka reeban inuu qofkaasi ahaado xubnaha ciidamada dalka, ciidamada qaranka inuu ku jiro, hay-adaha garsoorka inuu ka mid yahay, shaqaalaha dowladda oo dhanba inuu ka mid yahay, xubnaha guddiyada fulinta axsaabta qaranka inuu ku jiro, xubnaha golayaasha deegaanka, xubnaha golayaasha baarlamaanka iyo xubnaha golaha wasiirada. Intaasaba way ka reebantay shuruudaha qofka xuquuqda bini'aadamiga uu noqonaya xubinimada inuu tartamo. Waxaa jirta araajida waxaa lagu soo hagaajinayaa xafiiska xogeyaha guud ee golaha guurtida laga bilaabo taariikhdu marka tahay 8-da bisha 5-aad. Waa berimahaasaa dambe qabashada araajidu waxay soconaysaa 15 cisho, waxaana xidhmaysaa 22-ka bisha 5-aad 2018-ka 12-ka duhurnimo. Muddada wixii ka dambeeya qabashada araajidu way xidhan tahay. Sidaa darteed waxaan soo jeedinaynaa dhammaan muwaadiniinta danaynaya inay ka faa'iidaystaan fursadda. Sida xeerku dhigayo, mudday leeyihiin commissionka xuquuqda aadamuhu soo xiristoodu muddadii ay joogeen baa dhammaatay. Markana institution muddadiisii dhammaatay dib baa loo soo waran 5 sano, muddadoodii baa dhammaatay. Sidaa darteed baa loo bedelay, wax kaloo dhibaatay ma jiro. Xuseen Jaamac, Star TV, Hargeysa.